maamulka gobolka banaadir oo amar ka soo saaray gaadiidka baakin loo geliyo meelada ay loo sameeyay inay maraan shacabka soomaaliyeed kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda axmed iimaan ayaa sheegay inay jiraan dad gaadiidka nooca yaa siiyay kala duwan marshin biyeedka oo ah halka loogu talagalay inay maraan shacabka dhanka kale waxa uu sheegay in cid walbo arrintaasi ku lug yeelata ama lagu arko mas-uuliyadeeda ayuu qaadayso waxaa halkan ku aragnay in marshin biyoodigii la dhisay sanad ka hor maanta aan la arkayn baa sigii u qarsoon yahay arrinaan qaadan karna maahan baabuuraa ku baakiman waxbaa lagu baabuuraa lagu duldhaqaa waxaan u sheegaynaa fadlan dadka hawshaas gacmaha kula jira ama ganacsatada ama maxaan ku yiraha dadka sharafta leh ee canshuurtay bixiyeen laga yaabo in laamigan lagu dhisay ama uu qayb ka yahay inay waxay bixiyeen aysan gadaal u burburine nala qaataan nalala arkaan talada iyo tusaalaha aan soo jeedinayno waxaan amar ku bixinaynaa haddii alla idmo dhowaan in laga qaado wax alla waxa saaran laamiga marshabiyoodiga baabuurka lagu arko oo lagu duldhaqaa kolley mas-uuliyadda waxaa qaadan doona qofka shaqadaas qabta laga bilaabo caawa marka arrintaas dhaqangalkeeda waa ka rajaynaynaa waxaan rabnaa in meel nadiif ah qofka uu ku ganacsado annaguna aan mas-uuliyaddayna aanan ku ceboobin dadkuna ay nala qaataan marka waan dardaarmaynaa in qof walba roolkiisa ka qaato haddaad ganacsada tahay haddaad tahay qof muwaadin oo caadiya haddaad tahay maxaan ku yiraha qof waddada mara inaadan ku tuurin at least aag marka waddamada kala tagtiin aad ka ilaalisiin biyaad cabaysiin meel loogu talagalay ilaa ka geysiin halkan meesha qashinka inaad gurigaada ka dhigto arrin aad u foolxun waaye marka dhammaanteenna waxaan rabnaa in mas-uuliyaddaas aan wada qaadanno cabdicasiis haykal raadiyaha telefishinka city magaalada muqdisho